siyaasad cusub oo ay sii daysay ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu tilmaamay in 400,000 oo qof ay u dhintaan daawooyinka been abuurka sanad walba qaaradda afrika ganacsiga daawooyinka been abuurka ee galbeedka afrika oo keliya ayaa qiimihiisu yahay 200 bilyan iyadoo daawooyinkaasi ay ka yimaadaan waddamada shiinaha hindiya iyo nigeria hogaamiyaasha galbeedka afrika ayaa waxa ay ku kulmayaan lome si ay u saxiixdaan heshiis ay ku doonayaan inay ku baabi'iyaan ganacsiga ugu weyn afrika ee daawooyinka been abuurka baaritaanka ururka caafimaadka adduunka ee WHO iyo machadka caalamiga ah ee cilmi baarista ka hortagga daawooyinka been abuurka ayaa xaqiijiyay in ku dhowaad kala bar daawooyinka been abuurka iyo kuwa tayada hooseeya la geeyo saxaraha afrika warbixinta oo sidoo kale ay taageereen interpol iyo machadka daraasaadka amniga magaalada dekedda ee mombaasa dalka kenya ayaa lagu tilmaamay ganacsiga ugu weyn afrika ee daawooyinka been abuurka ee xoolaha iyo daawooyinka aadanaha sida daawooyinka ka hortaga ee malaariyada kansarka iyo antibiyotiga sidoo kale kuwa calool xanuunka taasoo halis gelinaysa malaayiin nafood daawooyinka been abuurka iyo kuwa ay tayadooda hooseyso ayaa inta badan la geeyaa waddamada saboolka ayaa lagu yiri warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in daawooyinka been abuurka ee ka hortaga duumada ay sababaan dhimashada inta u dhexeysa 64,000 ilaa 58,000 oo qof sanadkii afrika WHO ayaa sidoo kale daraasadeeda ku xustay in suuqa maandooriyaha iyo daawada been abuurka wadarta guud ee qiimaha lagu qiyaasay ku dhawaad 200 milyan sanadkii taa oo ka dhigaysa ganacsiga ugu qaalisan ee badeecadaha sida sharci darada islamarkaana saameyntiisu ay halis u tahay dalka nigeria ayaa sanadii 2009 in ka badan 80 caruur ah waxay u dhinteen sharoobada ilkaha oo ay ku jirto kiimikada sida caadiga loogu isticmaalo qaboojiyaha injinka gaariga kaasoo sababay keliya xanuun wasiirka waxbarashada dalka kenya rofeor george mogoha ayaa ku booriyay hay-adaha amniga inay xoojiyaan ilaalada iyo ammaanka gobolka waqooyi bari dalka kenya kadib markii ay halkaasi ka dhaceen weeraro lagu dilay arday iyo macalimiin rofeor mogoha oo dhaliilay hadal ka soo yeeray xogeeyaha ururka qaran ee macalimiinta ee naad master wilson sosion kaasoo ahaa in barayaasha naftooda u baqaya lagu boorinayaa inay soo tagaan si meel kale loogu bedelo ayaa ugu baaqay macalimiinta inaysan ka soo tegin dugsiyada ay ka howlgalaan isagoo u xaqiijiyay in dowladda ay amnigooda si weyn u sugayso islamarkaana ku dhiirigeliyay bulshooyinka deegaanka inay nadiif ahaadaan oo ay garab istaagaan macalimiinta loo soo diray gobolka oo ubadkooda wax u baraya wasiirka oo la hadlayay madaxda ammaanka inta lagu guda jiray shirkii amniga ee ka dhacaya gobolka xeebta ayaa ku baaqay in qof kasta oo kenyaana ay ka qayb qaataan difaaca iyo sugidda ammaanka ee dalkooda waxaan aaminsanahay in hay-adaha amniga ee gobollada ay dhibaatadu saameysay ay wax ka qaban karaan arrintan ayuu yiri mogoha ayaa sheegay in dadka reer kenya ay tahay in ay xor u ahaadaan inay ka shaqeeyaan qayb kasta oo dalka ka mid a wuxuuna ugu baaqay dadka deegaanka ay dhibaatadu saameysay inay si dhow ula shaqeeyaan booliska iyo macalimiinta ayna soo sheegaan qof kasta oo laga shakiyo oo ku dhex jira ama soo gala aagooda iskuullada ay saameeyeen weerarada argixisada ayaa 400 kilomitir u jira xadka soomaaliya iyo kenya waxay la macno tahay dembiilayaashan inaysan ka fogeen aaggaasi sidaa darteed dadka deegaanka ahi waa inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga oo ay soo wargeliyaan ciddii ay tuhmaan mana ku noolaan karno ayuu yidhi cabsi gudaha waddankeenna toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaan macalimiintii wax ka barayay deegaanada xuduud ku dhow ayaa isugu yimid xafiiska guddiga adeega macalimiinta ee tscs maamulka gaarisa iyagoo dalbanaya in meelaha ay ka shaqeeyaan laga soo bedelo kadib weerarkii argixisa ee isniintii ka dhacay kamuude ee ismaamulka gaarisa halkaasoo lagu diray 3 macalimiina macalimiinta la dilay ayaa kale ahaa sile matua oo 28 jir ah iyo titus iyo samuel oo iyaguna 29 jir ahaa axaddii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale weerar lagu qaaday dugsi ku yaalla tuulada sareedo ee deegaanka gaarisa waxaa lagu toogtay laguna dilay 4 ardaya xogeeyaha guud ee ururka macalimiinta kenya wilson sosion ayaa ku murmaya in macalimiinta aan maxalliga ahayn laga soo wareejiyay deegaanadaas ay dhibaatadu saameysay isagoo le taa beddelkeeda in la geeyo macalimiin u dhashay deegaanadaas ama soomaaliya dhinaca kale ururka qaran ee macalimiinta dalka naad ayaa ka soo horjeestay soo jeedin ka timid dallada kale ee barayaasha ee kubeet oo islamarkaasi ku taliyay in macalimiinta tababarada soo qaatay ee ka tirsan ciidamada booliska iyo saraakiisha difaaca dalka ee militariga ay dugsiyada wax ka dhigaan hase ahaatee xogeeyaha guud ee ururka macalimiinta naad ahna xildhibaan baarlamaanka si magacaabeeda kusoo gala master wilson sosion ayaa sheegay
macalimiin la hubeeyo aynan ahayn dhaqan ka jira dunida.